Haweenka gobolada dhexe ayaa kulan soo dhaweyn u sameeyay xildhibaanad Aasha Haaji Cilmi, waxaana kulanka ka soo qayb galay dhammaan ururada haweenka gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madasha kulanka oo ahayd mid ay si aad ah u soo buux dhaafiyeen haweenka kala socda gobolada dhexe ayaa ugu horreyn waxaa laga qaaday heesta calanka. Intaas kadib ayaa xubnihii ka hadlay kulanka waxa ay sheegeen in xildhibaanad Aasha Haaji Cilmi kaalin muhiim ah ay uga jirtay haweenka Soomaaliyeed. Dadka dhibaatada loo geysanaya waxay ku badan yihiin dadka gobollada dhexe. Haddii dalkayagu nabad ahaan lahaa oo deegaanadayadu nabad ahaan lahaayeen, nala kama qaateen ilmaha dhibaatada lagu dhacdana laguma ay dhacdeen. Dadku wuu isdhaamaa, laakiin annagu gobollada dhexe haddaan nagu uyidinne hawshu waa qadiro. Waxay u baahan tahay dhammaystir. Waxaana dhammaystiri kara haweenka Soomaaliyeed, maxaa yeele waa dadkii gobonimada keenay, waa kuwa wiilasha dhalay, waa kuwa odayaasha ka soo hoos kaca. Waxaa loo baahan yahay in aan samayno isku xirnaan. Waxaan faraynaa gabdheheena qiimaha loo noo yimid in ay nala dhammaystiraan shaqada qiimaha iyo qaayaha badan leh oo lasii qabtay. Xildhibaanada oo hadal dheer ka jeedisay kulanka ayaa sheegtay in looga baahan yahay haweenka inay ka qayb qaataan horumarka ka soconaya dalka. Dowladnimadaas micnaha saas u lihid, maanta Ilaahay wuxuu qadaray gacmihiina inay timaado sidii loo samaysan lahaa. Idinka haween ahaan xilka gaarka idin saaran wuxuu yahay inaydna cidna ka yeelin. Horta marka hore awooddaas inay gacmihiina ka bixiyaan, idinkaale baahida idinkaa qaba, idinka idinka timid, idinkaa gaaray bisaylka ah, idinkoo waxba heli karin inaad intan isku timaadaan oo dahabkiina gadaan, aad albaabboor nabadeed isku furtaan. Maanta caalamka oo dhan baa idin taageeraya, Soomaaliya oo dhan baa idin taageeraysa, dadkii gobolladan u dhasho dhan baa idin taageeraya. Yaan gacmihiina laga bixin. Sidii idinku aad u samaysataan baa wixiinu idin noqonhayaa. Idinkaa laydinka rabaa dastuurka aad u baahan tihiin nooca uu yahay inaad faladiina ku darsataan oo wax ku qorataan. Shalaan waxaan lahaa meel aan ka hadlahay haweenka iyo dhallinyaradu ha iska daayeen wax ay leeyihiin inay cid weydiistaan. Waxa aad leedihiin aad leedihiin cidna ha weydiisanina, ku qorta dastuurka, ka difaacda dastuurka marka la keeno bilinariga. Waxaad kaloo xil idinka saaran yahay haweenka oon rabaa inaan idinkaga tago, ha ka fikerinina qof adiga kuu dhow ama si kale dan kuugu ah. Waxaad ka fikirtaan qofka aad xilka u dhiibanaysaan. Ha ka bilowdo xildhibaanka qofka idiin noqonahay, wasiirada kuwa idiin noqonahay, iyo qofka aad madaxweyne u dooran doontaan. Ha noqdo dad aad u doorateen, shakhsiyaadkaasoo dhan dad aad ku soo xulateen waxqabad. Maxamed Maxamuud Waadan, TV-ga caalamiga Universal.